aabahay ayaa wuxuu nagu qasbi jiray in aan soo dowarsano oo aan xafadaha aadno oo aniga iyo gabdhaha walaalada iga yaryar aabahay iyo ninkii odayga ahaayee aabahay uu ii guuriyey ii guuriyey ma dhihi kare uu iga gatay oo iga iibsaday aakhiro iilka ayaan u fadhiyaa oo ma cafinin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan walaalaha ku xiran kanaalkeenna kusoo dhawaada muuqaal cusub haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray kanaalkan fadlan sabskribe tanagu dhiirigeli muuqaalka like noo saar asxaabtaada u sheer garee aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad kanaalkeena ugu xiran tahay kusoo dhawow muuqaal cusub gabadha sheekadana la wadaagto waxay leedahay aabahay hooyaday waxay ahaayeen dad reer baadiye ah asalkooda yacni markii hore waxay isku soo guursadeen baadiyaha mise tuulooyinka kadib abaaraha dhacay waxay usoo guureen oo aan usoo guurnay anigoo yar magaalada mise gobolada imaanay halkaas ayaa kadibna waxaan uga soo guurnay caasimada meeshaas oo qof walbaba nolol uu ka raadinayay oo nolol wanaagsan uu ka doonayay maadaama beerihii iyo maaragtay abaaro ba-an ay dhaceen oo dagaalo wadanka ay ka dhaceen anaga waxaa ahayn tiri gabadhan afar caruur ah laba wiil oo walaaladay oo yaryar iyo aniga iyo walaashay aniga iyo walaashay waxay tiri waxaan ahayn laba da-ood oo aada isugu dhow oo maaragtay sannado badan aysan u dhexeelino laba isku nuug ah markaa magaalada imaanay oo casimada imaanay kadib hooyo waxay bilowday inay xaafadaha ka shaqeyso digsiyada alaabaha maaragtay sababka lagu kariyo iyo alaabaha ay dhaqdo oo meeshii wax laga qabo oo kale ay shaqo ka qabato oo guryaha ay ka shaqeyso ay guryaha soo nadiifiso halkaasay shaqo ka bilowday halka aabahayna magaalada uu aadi jiray laakiin wax shaqa uusan soo heli jirin oo guriga kusoo laaban jiray marka hooyo ayaana bili jirtay oo waxay hooyo keento ayaan maaragtay wax ku cuni jirin ilaa iyo maalinkii dambe aabo oo fikrad ah keenay in uu na kaxeeyo annaga asaga maadaama nin labaatan jira uu yahay kolley intuu guri garaaco irida laga furo ii kaalmeeya mise wax icaawiya ma dhihi karee labaatan jiraad ama shaqaysatidaa laleeyahay in uu annaga nagu shaqeeyo uu annaga na geeyo xaafadaha kadibna annaga iridaha aan soo tuugsano mise aan soo dawarsano oon dadka wax weydiisan garaacno halkaasna aabo wuxuu ahaa subax walba wuxuu ahaa mid subax walba na kiciya oo xaafadaha na geeya kadibna meel dheer noo istaaga kadibna annaga iridaha aan garaacno oo maaragtay halkaas aan dadka wax ku weydiisano dadka qaar wax bayna siin jireen dadka qaarna wayna soo dhagaxeyn jireen khaasatan ilmaha annaga ficeena ah waxayna dhihi jireen kuwii tuugsanayay magac gaara oona noogu waca ayaan lahayn annaga aniga waxay tiri aada ayaan u dhibsan jiray shaqadan shaqana ma ahane arrinkan aabo uu nagu sameynayo oo aada ayaan u necbaa mar walbana waxaan isku dayi jiray in aan waqtiga lumiyo oo aan isdaadaahiyo halka asaga uu maaragtay asagana meel dheer iga ilaalinayo uu ifiirinayo maalinku iga arko inaan shaqadii ka gaabinayo oo aan arrinkaasi aan sameynaynin sidii la rabay aanan u sameynaynin wuu iciqaabi jiray oo guriga ayuu aad iigu dili jiray hooyaday raalli kama ahayn arrinka aabay uu sameynayo oo ah in subax walbo annaga anigii gabadh walaashay ahnana kaxeeyo oo aan soo tuugsano markii dambe wuxuuba bilaabay inuu nagu daro cunugii yaraa walaalkeen ahaa walaashay ka sii yara annagoo saddex ah ayaa gacanta isqabsan jirnay maalin walbo waa soo tuugsan jirnay dukaamada iridoodaa tegi jirnay xaafadaha tegi jirnay cunto gurigeena kama cuni jirin dadkaana soo siin jireen dadka qaar waynoo naxariisan jireen dadka qaarna wayna dhibaateyn jireen ayadoo saas ay tahay maalin maalmaha ka mid ah xataa waxaa dhacay dhahday in wiilkii yaraa ee walaalkeen ahaa annagoo ilmana soo ceersaday ka cararayna inuu boosaneero ku dhacay oo halkaas ku dhintay oo halkaas maaragtay walaalkeen uu ku dhintay aniga markaas soo weynaaday sidaas u sameynayay kadib markaan soo xoogsaday waxaa la igeeyey guri oo aan ka naqday jaariyad oo aan ka bilaabay shaqo halkaas ayaan kaga nastay dilkii aabahay iyo maalin walba guri hor la istaag hortiisa istaag oo dad wax weydiiso halkaas ayaan kaga nastay waxay ahayd nolosheeda inta ugu mac ee aanba arkayba inta aan ka shaqaynayay guryaha aan jaariyadda ka ahay waa cunaya waa cabaya shaqaan qabanayay waa shaqaysanayay ceeb uma arkaynin laakiin waxaan dhibsan jiray oo dhibka ugu weyn ugu ahaa dilka aabahay iyo ilmahana tuuriyeyn jireen oona dhibi jireen iyo maxay aheed
maalin walba toksigaas ay aadeen intaas ayaa nolosheeda iyagu xumeed markaan 16 sano soo gaaray waxa ay soo doontay oday lacag xoga iska leh oo oday beer iska heesto beerley asagana aba kama uusan fikirin isla markiiba wuu ii guuriyay ma dhigi karaa waxay tiri wuu iga gatay xoolo ayuu ka qaatay kadibna waa lay gurigeeyay markii lay gurigeeyay kadib intii aabahay aan ku qabay in ka daran waxaan kala kulmay odaygii gurigiisa lay geeyay wuxuu ahaa oday macaan gag ah oo dhib badan wuu i dili jiray dil ayuu wuxuu igaga dhalay dhahday saddexda ood kadibna asaba tiis haysatay waayeel ahaayo wuu dhintay hadda waxay tiri aabahayna wuu dhintay odaygiina wuu dhintay laakiin naceeb ayaa igu abuurmay oo ma maqli kara nin oo dhan dhibaatadii aabahay uu noo geystay iyo dhibaatadii ninka caruurteeda aabahood ah uu ii geystay dartood magaca nin oo dhan ma maqli kari ilmihii walaaladay ahaa ayagana sidoo kale way koreen oo way weynaadeen caruurnimo waa laga korayaa haddii aad sabool tahay oo waxba aadan haysanayo haddii aad wax haysatidba ilaahay adduunka ku keenay asaa arsaaqdaada hayo oo laba gooraba haddii ruuxda aad qabtid waa koreysaa waa weynaanaysaa walaaladay way weynaadeen ana ninkii waa iga dhintay xoolihiisiina anuu ilaahay calaf iiga dhigay oo maaragtay maanta hantiyey waa iska shaqaystaa nolol iska basiida iska caadi ayaan ku noolahay caruurteeda korsadaa laakiin nolosheeda inta ka dhiman ma guursanayo hadda da'deeda waxay tiri 26 jira ahay laakiin lagama yaabo nin dambe inaa u guritago oo aan guursado qof xun nolosha buu jiraa haddii uu ilaahay calaf kuugu daray oo nolosha aad la soo ceshtay dad xun ma ahan inaa nolosha aad ka quusatid ani waxaa ku dhihi lahaa noloshaada wado sida adigu ku faraxsan tahayna u wado alxamdulillah calaa kulli xaal dheh wixii kusoo maray laakiin mustaqbalkaaga hadda kadib qofna maaragtay ha u xirin dad xun oo kusoo maray oo maaragtay haddana aad soo gudubtay dartooda ha isu xajuubin oo maaragtay ha isu xayirin noloshaada wado ilaahay ilmahaaga kula koriyaa leeyahay idinkana ra'yigiina commentiga igu soo qora gabadhan sheekadeeda si u aragtaan sab waalid saas ah ma jiraan isweydiin malahan dabcan way jiraan waalidiin fiicanna way jiraan waalidiin xunna way jiraan ilaahay anagana ha naga dhigo waalidiin wanaagsan oo caruurtooda u naxariista oo u wanaag fala bas muuqaalkayga halkaas uu ku egyahay waxaa rajaynaya inaad muuqaalka ka hesheen inta muuqaal dambe idinkala kulmaa waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh